لبدي بشي جنايو يا سنة كيكون يسقال بقول يسقاشن يشنتي أي مدحوين محمد سياد بره وكوجيريو ذي مقالة الليغوس يدل كنيجيريا أو إن مدأه بمجنجليهان وقلنا ولا تاني بشي أبريل كون يسقال بقول يسقاشن يلبدي مركي وقدم بين وكبحي سوماليا دور معلومات كدب جيريدي سينا وحالقو آسي مقالة قربهاري قبل كجدو markii ugu horeysay ayaa hadaba qaraabadiisa ay noo xaqiijiyeen xanuunka uu dhintay madaxweyne maxamed siyaad barre sida uu ii xaqiijiyay axmed suleyman dafle wuxuu dhintay maxaanku yiraahdaa sunkar buu dhintay diabetes buu ahaa diabetesku marka dambe xumaado wadnaha ayaa afektiraya iyo maxaanku yiraahdaa kelyaha iyo waxaasoo dhan buu afektiraya laakiin kelyo u dhintay iyo wadno u dhintay midna laguma odhan diabetes buu ahaa runtii مدحوين محمد سياد بره وحا او كتغي دحال ميدا بكال دوان له سماعن يا حمامبا وحا لغو تل ماما انو ها مدحوينهي وقتيجي او تلينيجي او دالكو آدو دسماي ها اهادين اذيجي وح براشو ورشادو ودوين اي مشارع وحصو ساربا بلسة تاريخي هندو وحا يسكور راعين ان مدحوين محمد سياد بره او سان اسكو شغلين انو دالك او دياريو مرحلات او كسي دقنادو سياسة ديا دقالا هامبا اساقا كدب waayo waxa uu dalka si silcis ah ku sii maamulayay 12 sano oo dheeraad ah laga bilaabo markii ay sameysmeen jabhadaha mucaaradka ee hubaysan haddaba madaxweyne maxamed siyaad barre nin cayn kee ah ayuu ahaa waa su'aal xasaasi ah soomaaliduna ay maanta ku kala qaybsan tahay laakiin bal aan hordhigo raggii la soo shaqeeyey iyo kuwii ka soo horjeeday labadaba waxaan ugu horreysiinayaa nin ay muddo dheer soo wada shaqeeyeen dalkana ka soo qabtay jagooyinka wasiirka gaashaandhigga iyo ra'iisul wasaare waa maxamed cali samatar oo lagu tilmaamo inuu ahaa nin ay si aad ah isugu dhawaayeen madaxweyne maxamed siyaad barre maxamed siyaad barre waa la wada yaqaan shaqsi adag oo calool adeeg badan leh oo waxyaalaha qaar aanan u daciifino noocaasu ahaa laakiin haddana sida dadka qaar ay ka dhigayaan kuruwel muusan helo waxyaalo badan oo hadda loo dhoobayo oo dusha looga tuurayo ma uusan lahayn maxaa ka mid a waxaa ka mid a mida kuruurtada aan ku leeyahayba oo yacni cadaawad iyo xibaan iyo reer buu maagaa oo qabiil hebel buu rabaa ama dabcaa in la baabiyo iyo waxaasoo dhan waa iska sheeko ninka hadduu maamulka madax u yahay ma raadin karo dadku baabulayay ka mid ah in la baabiyo waxaas macquulna maaha musuq maasuq miyaa jiray musuq maasuq miyuu ahaa isaga ma malaynay maya may ahayn arrimaha dhaqaalaha uu ka fogaa inuu maarata farageliyo dad fara badan baa waxay yidhaahdaan oo siyaasiyiinta hadda u badan iyo dadka hadda siyaasadda oo daroso waxay dhahaan wax kasta oo maanta soomaaliya ka qaldan waxa ka mas-uul ahayd xukuumaddii siyaad barre taas jawaab maa jawaab khalada weeye waana nin walbana wuu garan karaa nin walba uu garan karaa taas inayan soconaynin dowladdii gacaanka ha la isweydiiyo maxay qabatay intay gaartay awooddeeda maxaa dalka u qabsoomay intay xukunka haysay maxaa ka dhismay dalka dowladdaas kadibna maxaa soo baxay hal isweydiiyo marka xaqaa'iqa markaasa loo yimaado axmed suleymaan cabdalla waxa uu isagu ku dooday in muddada dheer ee maxamed siyaad barre uu ku dhiganaa xukunka ay ahayd waddan jacayl ee aysan ahayn xukun jacayl buugaagta iyo qoraalada la sameeyey xilligaa wixii ka dambeeyey iyo waxaa la yidhaha siyaad barre diktaator buu ahaa 21 sano waddan ka teliyey xukun jacayl buu muddadaas uga telinayay soomaaliya ma ahayn waddan jacayl buu uga telinayay waddan jacayl yuu uga telinayay maxaa kalood iga sheegi kartaa shaksiyaddiisii waxaan kaaga sheegi karaa shaksiyaddiisii nin naxariis badan buu ahaa oo ka ugu daran dadka ee isaga ka horjeesta ee la dagaalama ee doona inuu dilo saamaxa haddana taas haddaad dib u raacdo dadku saamixi jiray waad ka heli kartaa yaa ka mid aha dad walba cid walba cid walba cid walba cid walba madaxdaa ka mid ahayd madax badan oo madaxdayadii ka mid ahayd oo ka hortimi oo la dagaalantay oo xumaysay
يا كم ذهيد قار ما يحوس كرتها رجب ذا ما حوس ذي نن كومشيجي كورن ما يهبل هبل كورن ما يه عروب الراع بالريكورد كيو رجيل الحري محنقولا بالدب الراع وعمر عرته محنقولا رجي كله لحدنا عروب أنا هاي شيء شيء وحياة سكرمس هاي هر أردن عروب يعني واحد هلا يسا سند والبا سند والبا دتك تيلك كتير بدن كود ولا سامح كري مرك أكتوبر يسوع قال إذا هي وهذا بي عثمان محمد جالة وحاو كمدها قوله سرعي كعانكا حلال وسير نماذا وكسو قبتي دولة داسي وحاكلا او كجري سراكيل جاوين سراكسو قبتي دولة دا مدحوين محمد سياد بره او كون يساقال بقول يسيداتن يلابدي حبسي غالو تحابي حبنها كلايا للحرين وحا كمدها اسماعيل علي أبكر عمر عرتق غالب عمر حاجي مسلي محمود يوسف ويرح ورسم علي فارح إيا محمد آذن شيخ وحان ويدية عثمان محمد جالة إن محمد سياد بره ومسؤول كيهي وحكا سوء كحو ماذي صوماليا وحي كدن بيهي كون يساقال بقول يساقاشن يكودي ولا يا با لدفن يعين محمد سياد أيو دافع لكن أنا دافعين إلى بولان كنولي يعني كنت الشيء عبولي يعني ويعني مثلا إلى العدالة سميتين إلى كفوين نعيب أدولك لنعيب وآية العلامي وكما حبي محمد سياد هدو وحفي عن أولا تريو ودهين لها وهيائي كان لها وكن جعيل ويسكن بيكي لولا لتك ولد بيكي لحيسا معنقل ماهن ولا يلا عدولك لنحتاس حاجة مالن أن آد لتك يسوي دوين محمد سياد وأسوب حجابا عائد فود إلكا لما لجو تنقعها بتعني بميال والد مكان أشرف تقول لك وانا حاجين بمعمل المعسيين ما ولا أهين ننمعقرة لكن والد تليا يا الحماء حبيت لك وين قلت يا محمد سيانا حبيت لأن أنت وليس ومعلم بو هاي وانا ما تعانى عرمتي سنة هو أشكد كان ما حسب بالأبن سلا كل العاج وليس ومعلم بحال والحمي ما هنا نأكل أهان محمي لكن بيدم ميتو بيدم يحتي عبد ورسما إساق وحاول سو شقي حكومة دا مدحوين محمد سياد بره لغا سو بلابا كون يساقال بقولي اللحن يساقال كي مركي اتلاد قبتي مامو الكاسي إلا او حكم ككدعي كون يساقال بقولي يساقاشن يكودي مركي مامو الكاس حكم كاللغا تورينا وحاو عبد ورسما إساق كبيري كوحيه ودن ككسو دقالامي وحانا او قبا إنا المسؤولية دا بربور كصوماليا دمانتي دابر كاللو ساري كرين مدحوين محمد سياد بره ما يا مهم وحاس مجرى وحاس مجرى هادر وادر كيسا هادي او ضد سوغلو وحوم ماركي نغنى ايهين سياد برها دواتي انتا سنا ماركي المرايا هل مال ايسوي مالان او واحي كوشين او اي فلان الماركي مالكا وحوه سياد برها سكاهد الوي دين عكالنا مدحدة كتر سنة جب هذه لسوة دقالامي حكومة دا مدحوين محمد سياد بره موقف آهدو أذك أي كقبان شخصية دي إي حكم كي مدحوين محمد سياد بره عمر حسن قال قول وحاو كتر سنة أرور كي يو اس سي وحاو هاي من وقت بفجري قلقة قبطي ملتر هاي ملتر كان أرق تديشة وحددنت هاي واتنا غير هادو وفرس اللبضل لنعبان وجيزين الهوتي سكلي أركايو المركز دمبر هذا من مركو حيوغي يشو او ميل غبصرو يعني وحين غنيسا انو وحن غبطو ايانتو اوه الرئيسو او بالله ايو وح الله وحي اهدام بو او يعني نظام كسم ايو وحيالا شرعي او دجيو هروو غبطو لكن مركي او دقو اسي يعني او نقادو دولة دي سنة اي نقادو وحو نغانا ايا نين اسمه دي موقف كأوغو أذك إن مدحدة جبهدو كإستاغين محمد سياد بره وحاو هاكان وقب أورور كأسنم وعلادة كدعذي دي دبياقادي سيدي تميييدي قوبلد وقوي ها تانا لو يقان سومالي لان أي سيوين ساميس أورور كاسي محمد حاشي علمي وحاو كمدها أساسياشي أورور كأسنم إمك هادنان كوسو قادو سومالي لان هرقيسة مقالو والبا دوليت كيدا وحاكو آسن حبالا وحاجرم هوها حبالا وين وضبط لغو حسوقي يكو آسينيه وعلامة هلا ورقي يدومر يعرور وحو البلع وكل بدادك هرقيسة سو سارو وادوغي إنو جزيرة واتين تلقالي دتك لغو أوروية محوها لغو لاي جزيرة
وهالكي كبلا بنتيبا هالكا هاي كبتنا ما انت مقالو خير سومالي لانا او ان انت نحوها حلفظ الله هيد ما هي ان ماس قريف كؤاسنا يعني ما انت مجيرو كلها وحويا أستان تحسان يل والبقطة اللوهات كاسو كتقين سياد بر كلها وحويا من كاسي وحوها شيطان إلهي أمد أصود ريبوها كلها أستان تيسي وحمان تيس وحالله وحا ما انت دعيو دن دن بيه ساقا محوها والسنه أوديقيوي وحا فكرة عن تاسكا فوقين قبا محمد أبشر والدو أو كتر سناجري أورورك SSDF وحوها سركال dowlado gumeysigii la soo shaqeysay Talyaani iyo Ingiriiska wuxuu ahaa nin muujiya inuu isku kalsoon yahay haddana ficilkiisa ayan ka muuqan inuu isku kalsoon yahay wuxuu ahaa nin jecel dadka inuu soo inuu yahay leader Soomaaliya oo Afrikaana oo progressive hor usooda hayeeshe muxuu ahaa askari ku cadaaday siyaasadiisii iyo taariikhdiisiina mirahaydi waxaa laga arki karaa halka Soomaaliya ay maanta ku sugan tahay ma waxaad leedahay waxbu ku leeyahay waxaad taagan kuma laha kaliya waxa weeye aasaaskii dugsigii Soomaaliyeed maamulkiisii bay ka dhalatay hab xumada iyo dhaqan xumada iyo qabiilka iyo kala taga iyo kulli waxay raad ku leedahay oo aanu la dawoodi laanahay waxa weeye habkii uu waxu maamulay iyo taariikhii uu nooga tagay iyo dhaqankii uu nooga tagay rag uu ka mid yahay Xasan Cali Mire oo ka tirsanaa ururka SSDF waxay qabaan inaan eeda loo wada saari karin madaxweyne Maxamed Siyaad Barre balse ay tahay inay la qaybsadaan raggii talada la hayay waddankana la maamulayay Maxamed Siyaad Barre intii dad qabtay kama badna chance buu helay oo dadka xog u qabsaday isagu ku qabsaday laakiin si darra hadii Maxamed Siyaad Barre waa ay aragnimo iyo aqoon minna dadka kama badin kaliis wax la eedeeyo ma eeda kaliigii male wala la wadaaga dadkii la shaqeeya la wadaaga dadkii ma aragtay oo aan qaban warka daataatan oran maxay la wuxuu gaarsiiyey meel uu isaga ma aha nin kale hadli karin wadan ma aha meelna lagu ma tago marka sideedaba qof kaliya yaan la eedeynin inta kale oo wadanka joogta hal nin waa ka tashin kariyey laakiin dadkii baan talo si loo qabsadaba ma naqaan dadka siday talo aynu u qabsanno garan ahaan ilaa hadda ma aynan baran wada hadalka ma naqaan nin walba aanu reer hebel ka bilaabahayaa wariyaha adigu reer hebel baa taale leeyahay maba aha wadan baynu wadaagnaa iyo walaalaynu nahay iyo wardadmiintiina la dhaafiyo iyo waxaaba hadalku kuma jiro Maxamed Faarax Jimcaale wuxuu aaminsan yahay in sida xukunkiisa oo kale madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ay shakhsiyadiisu isugu jirtay wanaag iyo xumaan labadaba walaa anuu waxa isleeyahay waagaas waa ku sheegay oo waxa ii muuqday dictatorship oo nacab dictatorship baa igu jiray maskaxdayda ku jiray laakiin waxa ii muuqday waxaan arkaa dhinacana nationalism weyn buu lahaa oo nin maaragtay isla weyn buu ahaayo Soomaaliya oo isla weyn oo iskala weyn wuxuu dhihi jiray warshadaha iyaga anagu aan la jajabno oo la kufkufno oo qaladno oo waxnaga xumaadeen intii aanu ajnabi keensan lahayn dhinacaas positif buu ka ahaa dhinacana wuxuu ka ahaa inaan dee xukun jecel oo dictator oo qofka aan aamini karin dadka maskaxda furan aan aamini karin hadda marka nooc isku jira nooc isku jiro ah jabhada SNM waxay sanadkii 1991 ku dhawaaqday inay ka go'day dalka Soomaaliya intiisa kale inkastoo aysan weli helin ictiraaf caalami ah dhinaca Puntland waxaa hoggaamiyashooda ay ku guuleysteen inay nabad soo celiyaan maamul adagna sameystaan haddaba dhulka Soomaaliya gaar ahaan koonfurta iyo bartamaha ayaa weli dhibaatoodu ka taagan tahay iyadoo ay ku dhawdahay 20 sano tan iyo intii uu xilka ka degay madaxweyne Maxamed Siyaad Barre deegaanadaasina ay weli degi la'yihiin Maxamed Faarax Jimcaale waxa uu isagu qabaa in madaxdii jabhaduhu ay wax badan qaban karayeen waxa weeye markaan anigu jaanis haysto aan waxiisa wax ka fiican haysto aan samayn karo oo aan samayn anuu arimay Maxamed Siyaad Barre cabsikeeyay waxaanu waa samayn suuqa anaa samayay oo weyn oo nin weyn oo jaanis haystay dadna haystay shacabyada haystay caqli lahaa wax wanaagsan la abuuri karin marka ninkii yiraahdo wixii asagu uu sameyn waayey Maxamed Siyaad Barre masawir baasad sawir buu noqon haya
محمد حاشي علمي وحا ويسو آمسان يهي إن قرشاها كوحا كونفورتا ومرك هرابا قلدنا وحا ويان أنه وحان نخبل لوني جيد كهوسكي سيه شرر نوغارة وان عدنا اللعاق نغو سيمين خلال وينا أنه كوشرين و جيد كهوسكي سارميه لغو دمائستو كلكي أنو دل كسو قللي horta kul koor waan ka dimuqraadsanay inoo saddexdi sanadood ama labadii sanadood ba madaxda waan midooran jiray anagu ee mid qudhiin ma haysan jirin kulkaana waxa charterkayga ku qoraa laba sanadood kulkeenu dalkay ku noqono markaynu hayno laba sanadood ay ku wareejino muxuu aha ee dadweyna kulkaas saasa horta taasi waa meel aan kaga duwanayn baa yahay ta labaad waxaanu kaga duwanayno kale waxaanu isugu yeernay wax lagu xiray Soomaaliland qabaailkii deganaa ayaanu isugu yeernay madaxdoodii salaadiin toodi burcan shirki ku qabannay wax halisa saamaxay baa la yiri halisa saamaxay dawlad loo dhanyahay baa la sameeyay oo laga wada qayb galay dabeytana tii damana buurama lagu qabtay kulka hortaan lagu saasay iyagu halkay ka bilaabayaan waxay ahayd ama qaahira lagu shirayaa ama adsaba lagu shirayaa ama wax lagu shirayay muxuu ahaa meel dhul uu jibada Nairobi kulka dadana hudheelan waaweyn iyo loo barto kulkaad waxa la geli jiray kaambeynka intan shirka kalaba la dhamayn kaambeynka ayaa madax noqonayaa ayay ku tagi jireen meesha kulkaas shirarkoodu uma qabsoon jirin guul lagama gaari jirin waayo adii jeer waxa ku jiray kaambeyn madaxnimo oo dowladweyn mid doonayso oo Masar qaar doonayso oo Itoobiya qaar doonayso oo Talyaanigu qaar doonayaan kulka Mareykanka qaar doonayaan kulkaas uu meesha la isugu tagi jiray waxay ahayd in meel kaambeyn cusub lagu galayay ee meel aynu heshiino oo aynu dowlad dhisno oo Soomaaliya ha lagu soo celiyo sideedii fikradiiba ma jirin kulka hudheel weyn oo dalkana sanadkan halkee lagu shirayaa ka dambayl si qorsheynayaan muxuu kulka ilaa 19 iyo waxay marayeen mooyaan ayay muxuu imkana dib u leeyahay mabadeen kulka waxay ahayd in goor walba wax dibadda laga soo dhiso dowlad ajnabiyeena ku lagu leeyahay bay ahayd حسن علي مري وحا أوليها قالتك كسكو صومالي ذا وحا إلا ما أنت كمقن بسيل سياسة ذات إنه قدن بان بسيل حي بلش أهام بان صومالي ما أنت ينوء هاين بريقا إسكدالي مركو إنه نوحان إيغنا غير غير هبل عدرك اللي إلا إلا أكبحه إلا أكبن ما هذا صومالي إلا هاي كهنوشه أنه مقب إنه دولة سنكريان محاجر إنين كلافن علا يددكي ودن كلاها إنه لسكو كان دريبا وحا لسكو قبتان متدوى مليان باه متوبن مليان باه dunida intay la eegtaa fiir dadka bani aadan ku nool oo shaqeysanaya intay tiray la eegin fiir waxa inaga isu kaaya muujiyay oo adayo aan runtii taariikhnuna qoran lagu aqoonay afkaas wax laga bartay ah anigu waa yaabanahay shacabiyan maxuu la wareersan yahay madax iyo aqoonyahan iyo jinni walba aqoonyahanku dadku kamid yahay bani aadan weyn qabiilka cidi kagama baa iyaga laftooda marka ummad sidaas ku tashatay ama aqligeedii dhaafi waayay waayeel iyo aqoonyahan iyo mid kasta waa meel la gaari mayso waana ayaan darawey yalla gaakul ugu gaari maayo in indhaha inta la furo dadku la furo loo dadaalo maalin walba laga hadlo waxa runta ah Israel waa nimankii kaliya isku dayay markay kursi heleen baa iyagina ka baxeen waxay intii waagi toogtay madaxda noqoteen intaasina dhageystayaal waxaa ku eeg barnaamijyadii taxanaha ahaa ee aan ku eegayney soo isbixidii iyo dhicidii ka caankii 22 Oktoobar haddii aad doonaysaan inaad fikradiina ka dhiibataan waxaad noogu soo diri kartaan ciwaanka yaga somali@vonnews.com waxaan si weyn ugu mahadcelinayaa dhammaan dadkii ka qayb qaatay barnaamijkan iyo intii iga saaciday soo saaristiisa